dowladda Masar ayaa ku guuldareysatay inay isku day ay ku doonaysay inay saameyn siyaasadeed ku yeelato Soomaaliya. Waxaa sidaasi qortay wakaaladda wararka ee Turkiga. Sanadkii tagay Masar ayaa waxay marar badan isku dayday inay saaxiib la noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadoo ballan qaadaysa taageero military, ayuu yiri diblomaasi sare oo soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga. Mas'uuliyiinta Soomaalida ayaa waxay garowsaday qorshaha xun ee Masar ay damacsantahay, wayna diideen kaalmada military ee loo yoobahay, sida uu sheegay diblomaasi. Kadib markii dowladda Soomaaliya diiday yaabaha Masar ay u yaacatay ee dhanka Soomaaliland oo sheegtay inuu ka madax bannaan yahay Soomaalila, isla markaasina xiisad dagaal kala dhaxayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay diblomaasi. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday yaabaha Masar ayaa weecatay dhanka Soomaaliland oo ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Qaahir ayaa bishii Julay waxay mas'uuliyiinta Soomaaliland weydiisteen inay ogolaadaan inay saldhigga military halkaasi ka sameysato, sida uu sheegay diblomaasi. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga, saameynta xooggan ee Masar ay doonayso inay ku yeelato geeska Afrika ayaa waxaa sabab ah xiisadda kala dhaxaysa Itoobiya salka ku haysa biyo xireenka Niil, waxaana Masar ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto xulafaysiga Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan si ay gees ugu xiriirto dowladda Itoobiya. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saaxiib dhowla ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, waxaana cadaawaddii qarniyo u dhaxaysay labada dal ku beddelay saaxiibtinimo ka timid saacado gudahood, taasi oo wiiqday qorshaha Masar ka damacsaneyd gudaha dalka Soomaaliya. Xamsa Dalha, Star TV.